إساقة هو إن أنتوا هذان إساقة هين إن أنت بالإله يوم ما إن ما أنت إلنا إساقة صار لغوص مايو بالنيروبي ده اللي شايفه وحكرنا على هالعركي بل إن أنا إساقة ما كرك هذا تنتهي تنتهي هذا بيه تنتهي هذا بيه مرض تنتهي هذا بيه مية صار له ثابت بل ترنا على والله يا بلاه ورمال والبو اللي تكدي لي ورمساكين ورفلسطين به هويه نقطه هويه فلسطين به نقطه وح اللي وح اللي دقيقة ما كنا أنا ما شفته شاشة قرعة عصي قديم رانش ستوس أنا كنت واقع وحوى يمرقع هاسي هنا واللي تقول سكر بهاشي هاستي شنعد بويلك عصير كورة بمتاس من ذم النقنيس ده كويس ده ساس على ده هيستا ورانا قد دارود ميو نو إمامه أننا ميو نو إمامه بل أننا فراه مسوقل نوروبي ده الشيء لفت ده اللي يجوري هدي إنن غير كألا تابتو إنن غير كأهدي لاج مرو إسكت ده تابشة هدي لاج مرو نيروبي ولا وري يسليب ولا وري هويانا معلم والبتار قد بالله قد نغانيا وكوها بلود مر لكفصده مر لقراعه مر ليده هدو أفر ناقود إيو نين بايسكو قدتكي إنان تاس واركيسا واركيسا هلقاسا كدوانيسا هويا فتة مدوبي فتة مدوبي صوت قرع هويا فتة مدوبي صوت قرع يالي داد كاني مد ديريان فتة مدوبي إلا الله صوت هويا فتة مدوبي إلا صوت قرصان مكعيا مكعيا هكاسا يكون تكوديك محادعي حبرتين بردعي اللوس باي اللو باي ابابينا ابابينا هوسكسي هوسكسي وحاسه يقان وحكى لما يقانان هوسكسي بيقان شكد هوسكسي بلاي هوس اسكسيسي ورهبلي هيني با لديليا قاربا هوس تلقس هوسكسي لنعكسي بودكسي وحاسه يقان وحا شغل كاس يقان هدي قبدو العذاب يو يا هدي اخر لو ديري هويه كنخماي هوي هو نمك يجو الدواني دير يجو عنا يا يجو الدواني دير بقر عنا ها كيو مدرسة قلدان كها الرغوي جا موليد أي أهل ليه قلدان باري هسه تنصبه هبلي هنا لي وكع وروح عن كهل ليه وهبلي هنا وري هويه هويه فت مذابو وح عن كهل ليه كل الدفاع وين أنت هذي فيه بفعلني هكاي كتمت هكاي كتمت سو كم يمين مقدسوس كم يمين een ababina maxaa naga galay ee magaraas ay keen ee wax wal maxay dhaahdaan ee waxay dhaahdaan een canjeera saw kala sareysa loo kala gura een walba maxay magaci damaha xunbay leeyin een gadaala waxii loo koosay ku kasta gadaala waxii loo koosay kastuma lay waay wax noocaas gadaala oo ma lagu dhigay abihiin iyo abnixin ba wasay dhageysta in dhageysta baan ku eeg waxa ku leeyin een waxa ku leen gadaala oo ma lagu dhaqay gadaash ma taqaan war waxan niyo ya Soomaali ka saara niyo waxan ya Soomaali ka saara dhigina uu kicinayaan wallahi in imir fayl la dhici wallahi war way ga dhici gaari baan shabaab ay ga dhici gaari sorry ruuxan niyo dad loo heeliyo ma haddii kar waxa loo heeliyo ma koontu ku dhigla meedan way halkaas ka soo wada qosleen hawiyo waxbaha qosliina aniga way dhageysanaysa waan idoo ogeyay dhageysanaysa baastrin baatin baastrin ayay tii wariya kolba mahma hayro qaldan een magaran saay gadaala oo ma lagu dhaqay wadaba oo ma lagu dhaqay oo madan waxa way waatay dhiween gadaala oo ma lagu dhaqay special waaye een magaran saay muha mahmaha badan bay leeyiris een kuuta waxii loo kuusay kareema le waaye habarta waaye may habarta waaye war hablaha iyo la leeyay aan ku leey ifahan arumu mahmaha iga sugmayse iyo sharabkii de aaboodbood jirtay ilaa waxa tiin dad cawaan marka dhareegtaan sida magaran saay dulqarnayn ninkii loo doon jiray aya inta digir ka dhareegtan baad boodan ya ee walba heesti walba shirib ka ayn karaale siraane wani u heeda hawiyo luqada taqaanaan baad ku hadlay dhageysta dhageysta ari suuris idi suuris igaar kana hadlay igaarka habarta igaar ka buus aniga igaar hayso qori eeg halkaas wax ku soo qoraya igaar kan hadlaya reer oo qoy noh waaye miya wari ay dhageysta soomaali hadda soomaali ku hadlaysa anigu soomaali inaad ku hadlay somadkan canjeera waxa loo kala u kala sida u kala sareysa loo kala gura iyo magaran saay wariiri haduu ku qaniino wadi wariiriga wad lagaaga dhigo abbihi Soomaali xumada ka wasa idhageysta idhageysta waxa la dhageysta war waxa la dilay waa inantii bila damiir baatin bila damiir shaashada garaac maxaa gacmaad haysta 300 kiin qof shaashada garaac shaashada ku saara hawiyo boqol mahmaahood oo qaldan baad magaran saa meesha ku haysta oo mahmaah qura oo inaan u heelinaysa kuma jirto mahmaah qura oo gabdhaha u heelinaysa xataa mahmaahooda kuma jirto mahmaahooda waxa badan ee gadaala waxii loo koosay kastuma leeyahay idinku daba saa u wareega eeg reer dabo
دابا ساغور شيكدينو دابا ما دافتو دي يكو يمحي كوتو ما دافتو دبدينو شيكدينو كوتو ما دافتو با اي غدال او ما لوو دقه سبيشال واي غدال با كوجيرتا دابا كوجيرتا ان كوتو وخي لو كوساي كريم لي واي وا دابا وا نادر امسا دواد غايسان شان يلا واتن دابا ما ما هود بان كو تيرني او هويلي هويه وخي كما ما هان وا دابا غدال او قرا لغا ما ما نعلا وخا تين كو يالا وخ علي وخا تين غرمينانو غرم بلا عقل باتي هويو فوتمدوبنا ايق ما مادم عاد كوسوبخدي وفوتمدوبي هويو انا وادي ديري غلني ايغا داي ريبورت ريبورت هيغا داي وروحان حديو دو خوشيغت ما كو ريبوديه سو ما غنيس وحان وا لوغيس وين او كو ريبوديه سيدان اي ريبود حتى دارود كان كو جيسريا ايدغيست دارود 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 حارود ايدغيست ايغا داي ريبورت هويو دارود ما كو جيسريا وحا وي دارودو رغان واد ميغاد واد ميد غراعدين مراد هيسا كو سو كرباشتان ورشاشتا غراع waxaan wa awaaro maray ku soo jeesareya marka dhowr maama hooday leeyna jagtay raayeen wiilkan qaldaanka anaga maan caaya ayli war waxba idii sheegay anigu waxaan aan idii sheegayo waa nimankan waxa ka caano inantooda fiimaha habad badsana ma asley wax aan ka rabo iyo xoola aad ka rabo iyo xoola aad ku leeytoona ma jirto war inanta yar waa la kufsaday muqdisho lagu kufsaday waa joogtiin hal nin oo meel soo istaago xitaa u heli ma jirto ina kooman qortaan miyalla kufsaday leway ya kufsaday wallahi ninkaas nin xun waay nin xun habartiin waay ween habartiin waay ween marka sheekadu nin xun leway ma taqana waranaga noo waa lahayn inanta waa la kufsadaan kure muqdisho lagu kufsado muqdisho adigu ma degtaa ha iyo maya muqdisho unu kaale soo metraada muqdisho unu kaale imisa jir baa taraada maalintii marka soo kacdaaba subaxina waa taraadaan muqdisho unu kaale marka saaxaysan unu kaala ba ku saaxtaan haye gabadhan muqdisho lagu kufsaday muqdisho ayaa lagu kufsaday wax walba waa laga duubay telegramka ina saa ugu yaacdaan ugu qamamtaan ma ahane maxaa la soo dhigay fiima fiicnay la soo dhigay miya la soo qarxiyay miya alusbay xaaladu waa xuntahay xaaladu yaani damiirku markuu idin ka dhinto logisida hawiye la hadlaya war balan ka yiraa jeesto daaroodka aan yara fuulaysku daaroodka ma hoogay 10 daqiiqo saarnaanaya daarado horta waxa ka daray Soomaalinimada dadka ku gaadsa maceedeen bari weynow maceedeen ma joogaani waxa mar riboodan kuwaas maceedeen bari weynow waxa uu soo dhigateen Soomaa habli Soomaaliyad baa soo dhigateen Soomaa dabayic horta idinka Isaaq baa idin yaqaan Isaaq ayaa idin yaqaan maray kaaraha saabuun idin ka qaadaan iyo maray tukaraq inta idin soo fariistaan dhahdan garow aan qabsanayna Isaaq amirqaansan baa idin yaqaan hawiyo masakiina ayaa marna Muqdisho ku fufsareysaan waa caasimadoodi is the capital city of Somalia wa Muqdisho hawiye marna muqdisho ku kufsanayaan majeedhanki Nairobi markay u qaratay tribal nafta Nairobi isliin la tagna isliin baa lagu ayaa saa lagu dilay saa fiidiyo laga duubtay majeedheen ciday lagdaan kama kacaan majeedheen hadaad maqto reer bariyo weyne war reportka igida ogaadeen baan galiya baad aan doonay igida reportka majeedheen abbiin dhakada ku wasay igida reportka ogaadeen ma kaxarnaya okay aqdeeray idinku waxa waasitan Soomaali Nairobi na leedi ee baalka 4.5 ka yar dhigaya baas way yar wareerayay aqdeeray waxa waasitan Soomaali Nairobi leedi Soomaali yaani dumarka Soomaaliyeed lagu dilay Nairobi waxa shirqoolaya waa qof aqdeer reerkaas waa reerka u haystay inay Kenya ugu leeyin war Kenya adoomaa ka tin aqdeeray adoomaa ka tin walid haysta war Ethiopia la ku gumaysta ko Ethiopia nimanka lagu gumaysto 2023 lagu haysta Ethiopia lagu haysta maxaarigu tanasta haya tanas qushbal talaaya waydik boqol sano soo socota tanasta salaad haysanay way damir ma leedin jabhad baa samaysatay la yiraahdo Omaraf jabhadii duurkay gashay dhowr nin masbaac cunay baa lagu leeyay jabhadii masbaac cunay baa lagu leeyay jabhad dagaalamaysa ma waa jabhad timaha la baxday fashion hanbe timaha la baxeen duurkay ku jiraan duurk meel ay qabsadeen iyo tuulo ay qabsadeen lama sheegay ogaadeen ma ku yar socnaa isugni wixii majeer dhanki baas kasbuux sima meshay sheer shaashada garaac aduu reerka aan joogin ma ku dhigaya maanta cidii reerka aan meeshan joogin ayuu baan anuu iska laalaadinaya waxa weeye ana laf bay samaysteen tuulo ay qabsadeen iyo magaalo ay qabsadeen lama sheegin timaha ay la baxeen dumarka lacagti ka dhameeyay aa na in abuhood lugubki ayaan la dagaalamayna ogol lugubki ee magaraasa amxaarkii baan leeynaa soo dir dumarkii ogaadeen dahabkii soo iibiye wax walba soo iibiye wax allee wax qabteen ma jirto 3 sano ayaa magaraasa la dagaalamaya 3 sano sheeydaan baa la dagaalamaya
ilga casoo mareekan joogana 10 sano ayuu hees ku dagaalamay waa ku googeyn doona waa ku buufin doona waa ku babin doona babbi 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 daas waay wax u babinayaa ma jirto warkii timaha la baxay duurka galeeyay wax u babin waay adoo mareekan ka soo qeyn la yana wax u babinay sidee waa ku babin waa ku dubayn waa ku bambayn waa waxa soo shirkadu wax allee wax la ay qabteen jabaadaasuna ma jirto hadaba ogaadeenu Nairobi dan idinku ma lihidine maxaa hablaa islaameed ugu dilaysa aru waxaan aaminsanahay gabadhaas uma jeedeen way ku jiraan dadka dilay ogaadeena wallahi way ku jiraan ogaadeena way ku jiraan ogaadeen waa dadkii laga hayay maalidooto laha maamuliyoon baa dileen maamuliyoon maamuliyoon ma garad islaanta maamuliyoon iska xanuunsanaysa ee depression ku hayo ayaa maalin dhaweeyto waxay sameeyseen baa lagu yiri ee mara gabadh samiixa la ilaahay waxba is qabsadeen samiixay markaa u jawaabtay baa la yiri maamuliyoon baa waxa la yiri waa lagu dilay ee Muqdisho waxaan arkay maamuliyoon oo life ka ooyaysa ole anagu wax daarood la ma aqaano waxa weey ma jeedeen baa naga badan iyo maamuliyoon dadka dilay la hawan dilayna islaanta intaale miyow gabadhan yare ee migrants ay faadumo ficil miyey ka badbaadisay ogaadeen aqligoodu waa noocaas maamuliyoon baa ka baxsan weeyd maamuliyoon ayaa kaga baxsan weeyd Nairobi Nairobi de Kenyan baa iska leh adu ma ku kuyaatay markaa ogaadeenow adu ma ku kuyaatay mise jaalu waatay aqdheer iyo aqdheer tudash noosha waxa tahay ariyo jaaluwo ariyo ku laba reer baa ugu badan ugu la dheersan Kenya dadka deggan waa jaaluu ya ku kuyo ku kuyo waxa ka dhashay uhuru kuniyata uhuru kuniyata qabiilkiisa waxa la hadaa ee waxa la ku kuyo la hadaa jaaluwana waxa weey waa Raila Odinga ninkii magaraysa ODM xisbiga ODM kala dhaa xisbiga la ODM idinku marka ogaadeen meesha ma waxa ka tiin ku kuyo ka tiin war dadka NFD baa la haysta NFD baa la haysta NFD da meesha la haysto NFD waa la haysta waxa haysta Kenya goormayna uu Kenya noqon war habli Soomaaliya ka yimid meesha rabay inay ama leen ka gataan ama ay ku noolaadaan maxaa maalin walba u dilisan islaamihii baad ka baxsan la inay ina gubeedatiin meesha waa ku badantii waa run inkastoo berigi hore Isaaq uu degan jiray Isaaq aad u degan jiray Nairobi Isaaq markaa iyagu magaalada tuulooyinka degay meesha Nakuru la yiraahdo iyo magaalooyinka oo fafag iyo xagaas ay u guureen Isaaq marka isli ee ganacsiga ugu badan way ku leeyahay saaq laftiisu hawiyu way joogan laakiin waxad moodaa waxan oo dhan waxa ka adag ogaadeen ka adag isaaq oo qoro marka laga reebo in imiga hawiyaha ciidda ka badan loogisiday meesha jooga inay yar ogaadeen afarta ugu yaree kaala wariya ogaal la gubi wariya reer xamar baad isna keen lacag kibanda leeta kibanda leeta kibanda kila wuxuu leeyahay waxa ma hayo suqley kila kito kila kito wax walba waa lacag lacag bixi ama hoos kuma si deelinay kila kito waa sheekada la kila kito waa ka socotaa wax walba waa lacag ee reer xamar baa tahay ee kibaadhi ma haysatid lacag waa la bixisa lacagta dadka la xirxiray habeen walba lacagta laga qaato waa hawiye hawiye dawo madoobo naf lahayn ayaa halka tunka lagu soo dhigay ah abow maxalay leeyno abowi iga furfura iga furfur war kibaandhaha keen misaajka loo hortaagay misaajka ma wax hadal aragtay misaajid ilaahay lagu cibaadeysanayo ogaadeen baa hortaagin leetki banda bulley hadda wuxuu leeyahay wada salaad magriba ku socdaa aan soo tukado no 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 leetki banda ya kila kito khabarayako musuri sana daa salaay inna lillahi wa inna hawiye meesha habeen walba sida loogisa laaygta hawiye mi arin xaal walba qabsanay nin isaaq oo min qaasan oo labada habeenima socda oo labada daanbaqaad uga buuxana saa loo eegimaayo labada daanbaqaad baa ugu buuxaysa muxuu ka hadlayaa aniga miya aqdheer kibaandhe uu diinaysa wanaga abahaayo afna qaabo usbu koornay anagu ma garanaysa kibaandhan ma hayne marka waxaan u sheegay mowduuca soo noqonay niyo waa Soomaali waa arkaysan gabadha yar waa gabadh hadaanay hawiye ahayn de niyo de wax kale way soo qorqoraysa waxa la leeyahay qofba wuxuu soo qoraya waa habar gidid oo sacada ma run baa saas sacad miya habar gidir miya gabadha shaashada garaac gabadha yar niyo sida la sheegayo haday hortaan hawiye noqoto hawiye sharaf iyo karaamo ay leeyihiin ma jirto waay inantooda yar mar horena waa la dilay dilma waa la dilay haddana reeb baa lagu sameeyay waa la kufsaday haddana fiidiyo laga duubtay telegramka halkaas ay ka maraysaa halkaas gabadha yar telegramka ayay magaraysay weliba ka u furtay waa hawiye lagu telegramka iskale telegramka ugu weyn
تلغرام كوينة وحيابا قاقاوان لوها يستو هويا اسكالي سوما تقانا هويو انتو داد قرآن كايت سريو صدن كتشيسي شيخ در كايت سريا صدن كتشيسي شيخ در داد كقارنتي كايت سريا إذن كو موحا كايت سريا سانو إذن كو جرام ميشاس موحا كايت هانو هاي سريا سان إنا مقران ساهب لها سوماليات ميشا لسو قليني يو تلغرام هلقاسي كاماريا هلقاس mid madow mid bari weyn mid dabaq loocda midka anuu ma arag waxaas laakiin waa la sheegay eeg macnaha anuu hadan wax idii sheego wixii ma soo arag moogti ariga dhowfaar haya soo doona halkaas ila doqni doqnimadiina aan qaanahay oo nin moodo waxaan ku sheekeynay ma arkay waa wax laga hadlay waa wax dadka ay iga soo waa kama rawaawul wari kama rawaawul hadis waa wajiga silsiladda hadiska ku yimid weey tayasiir mustalah hadiska hadisku waa dariiqada uu ku yimid weey رواه الشيخان ما مقشي رواه الشيخان لبدا الشيخ بقولي متفق عليه بخاري مسلمة سوافقي وذكوي متس مقرسة مرسل بقول نقول يا حديث كاسو مر كقر أحد بقول نقول يا مر متواتر بقول نقول يا مر وح نقول يا حديث كون نوعي بدن بقولي وحن فهم هداك أنا هيكون مشغول إيه فعليها قرن كان يوسف فرنا هرانين كون دبضة قلعة كون دبضة دير كون دبضة ملاصق وشيء ميو صارك الشيخ مي لا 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 والله ما حاشا مو صارك شيخ وين war telegramka gabad dhanyarta waa laga saaraa ta gabad dhanyar telegramka anagu halkan ay iga daawareen way daawanayaan iyagu bay daawanayaan bal ilaahay baad ku dhaashay magarba gabad dhanyar muqdisho magaran sa lagu kufsaday fiidiyo laga duubay telegramka ilaa hadda maanta nin inaadeerkeeda ayaa telegramka saa ugu haysta saas uu buuxay wuxuu mooday inuu jannada ku galay ha fi ma fiicni ma rabtaa halka ka eeg telegramka waxa ku qoran telegramka waxa ku qorna warni waxan garan maayo waxba dadku way sheegay muxuu waa mid baa dawladda Soomaaliya xidhay waan ugu mahadcelinaya xukuumadda Soomaaliya ayaa hal mar xidhay telegramka laakiin telegram kale ayaa hadana hawiyo furtay hawiyo hadii hablihii Soomaaliyeed aad telegram kale ordaysan sawiradoodii iyo fiidiyowyada fawaaxishka ah ee magaraansa idinka buuxan halkaasi de waxa weey wax laga qaban kara ma shirto muqdishana qarax ka bixmayso wallahi inay ka bixay wani gabadhaayir waa la kufsaday markii horena waa la kufsaday gabadhaas gabadha markii horena waa la kufsaday waana la dilay markii hore maantana Nairobi bay tagtay aska qaaday isku aska qaaday inaan taas inaan la dilay inaan dabade ruuxan waa la igu duubi doonaa isku warama la beeqlay aska qaaday soo sheegay shashada garaac gabadhaayir Muqdisho lagu kufsaday lagu dilay maantana waxa weeye markii ay Nairobi u carartayna Nairobi inta lagaga daba tagay ayaa say ahayd inta loo garaacay wax walbana lagu sameeyay waliba gabadhaas afar dumar ah iyo nin majeedheen oo baridu inta leegtay nin baridu inta leegto majeedheen oo majidda baridu inta sii leegtay dadii waa kama rawaaw waa sida wariyaha Nairobi uu joogay oo soo sheegay nin baridu inta leegtay intaas it's almost and 2 meter maybe it's almost 2 meter win maybe intaas ay leegtay dadii baridu ninka gabadha dilay baridu intaas leegtay halkaasii badiyo ka taala balli war badiyo weyno wad maqlaysahay gabadh dhaayir miskiinta ah ee la dulmiyay Soomaalida Nairobi joogta wixii Soomaalinimo eegay aanu qabiilka halka iga dhig ama ogaadeen ha ku jiraan oo ogaadeen badana ogaadeen waxay ku xun yihiin qofkan hadii la hal dilo aqli oran ay ka daayaba marhaba hal dilo awgi hal gub awgi la gub hal dilo oo marka ma Itoobiyaanku intii ay ku soo sabeeyeen ya dibkii Itoobiya ay ku sameysay qushbalti iyo tanasti iyo limaro ya amar ya fadhila gamaama ya balageeso botayelam miya Nairobi ka shaqeynaysa miya Nairobi Itoobiya inta lagaga soo jiro miya qofka Soomaaliga ee Nairobi imaadana ogaadeen waa kaga jareysa ya ayaman toqala fikr ya limaro ya amar ya fadhila gamaama ya shantabeed giba ya wariyadeen qofka Nairobi maata intii adiga lagu sameeyay jigjiga ama dir dhaba ama adis lagaaga soo jaray miyaad adiguna halkan ka sii jaraysaa qofkii miya digtaad ka goynaysaa miya qofka taga Nairobi saas uu ururaysaa miya waxaan la yaabnaa maalintii lahayd gabadhii maxay fanaanada farxiye kaba yareed showgeygii baa magaraas la joojiyay niman baa isbaaray dhigtay macnaha yaani dadka Soomaalida ee meesha taga qof keeniyaan kuma dhibayo qofka keeniyaan kuma dhibayo annu Nairobi waatay keeniyaan kuma soo raadsanayo
qofka qofka Soomaaliga dhibaya oo qof magaraan sahay Soomaaliyun Soomaaliyun baa qofka dilaya Soomaali baa xuriis qaadanaya Soomaali baa magaraas xiraya Soomaali baa akhra ka xiray cid kale ma dilayso Soomaad garan gabadh dhaayar wixii dilay ninka badhida weyn la majeedheena waa in la soo qabtaa ninka soorta isaga waa kiis buu ku jiraa kiis ay ku jiraa afartaad dumara ee la sheegay gabadha dilayna hawiyo waxa leeyahay hawiyo alus baayo in gadaala oo bal lagu dhaqay special waaye in magaraasa ku ta wixii loo kusay karaama le waaye ma soconayso markan waaye mid kama soconayso war hawiyo dhig isku yeeda war waxa tiraadeen dad baan heesiskeen bariyahan baa xorta wadeen sheeka ah hees baan soo qaadaynaayo ilka xasan digada ka dhigayna heesa soo qaadeen maxay noqdeen heesa soo qaadeen shaashada garaac heesa hawiyo soo qaadeen waxa heela heesa hawiyo soo qaadeen oo kuwan hadan ii kale meedhi waaban niman magaraas habloodi la laynayo heesa ku mashquulsan weey heestina waa lagu karbaashay si xun baa lagu karbaashay meedhi heesti ii kale meedhi heesti warbaad sameysay ii kale caloosha ay kugu socon.